iyadoo maanta ay u tahay dunida islaamka maalinta ciidulfitriga ayaa dadweynaha ku nool magaalada cabudwaaq iyo guud ahaan gobolkan galgaduud waxaa looga ciiday si wada jira, waxaana dadka ku nool magaalada cabudwaaq ay ku kala tukadeen maanta fagaarayaal kala duwan. farxadda maalinta ciidda ayaa dadweynaha degmada cabudwaaq maanta waxaa xusid mudan inuu kala qayb galay taliyaha qaybta 21aad ee dowladda federaalk ee soomaaliya jenaraal cabdi yuusuf faadoco, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka galmudug, waxaana goobaha maanta dadku ay isugu soo baxeen si ay ugu tukadaan salaadda ciidda ammaankooda sugayay cutubyo ka tirsan ciidamada militariga dowladda federaalk ee soomaaliya. salaada kadib ayaa culimaadiinka degmada waxa ay halkaasi ka soo jeediyeen in ay muhiim tahay in la xuso nimcada eebbe uu ku munaystay dadka soomaaliyeed, gaar ahaan dadweynaha ku nool gudaha magaalada, waxaana ay sheegeen in amniga iyo nabadgelyadu ay qayb ka yihiin nolosha islaamka. Sheekh Cabdullaahi Bashiir iyo Sheekh Jaamac Cali Jaamac oo maanta dadka markii ay tukadeen kadib halkaasi muxaadaro ka soo jeediyey ayaa kaga hadlay siday lagama maarmaan u tahay in nabadda iyo amniga laga wada shaqeeyo. Nabadgelyadu waa lagama maarmaan. Nabadgelyadu walaaleen waxa weeye markii macnaheeda la soo koobo inaad noolaatid adigoo aan naftaada, maalkaaga, ilmahaaga, sharaftaada, cirdigaaga, deegaankaaga waxaad kasbanaysid iyo shaqadaada xor u ah oo aan cidna ka baqayn inaad allah caabudid oo aad noolaatid ayaa nabadgelyadayaada. Qofku haddii uu intaa waayo oo nabadgelyada waayo, inta aan soo sheegnay hal mida wax ka qaban kara male, ilaahay ma caabudi karo oo adduunyada xayaata kuma noolaan karo oo asagu sharaf kuma joogi karo oo qalab iyo argagaxan uu ku noolaanayaa. Waa inaynu ilaahay garannaa waxaynu amar qaadan karaa xulad madaxda halaga amar qaato baa laleeyahay. Kayfse qul adiicu llaah wa adiicu rasuul, maxaa ku xiga wa ulil amri minkum. Ma dhici kadhaa nin jaranjaro ka tegaya oo intuu laba jaranjaro ka baxo jaranjaradaska isagoo socda cagta ma saari karaa? Mush macquul, madaxu ka bilaabaya. Horta waa in ilaahay laga amar qaata oo nebi maxamed laga amar qaata oo madaxda laga amar qaata. Markaas nin ilaahay ka amar qaadan waayo, miciduu ka amar qaadanaya? Qurciduu ka amar qaadanaya lama. Sidaa daraaddeed walaalayaal, atoobatu watagyiru lacamaal baynu ka baahan yahay. Guddoomiyaha degmada cabudwaaq Mahad Cumar Cilmi ayaa hambalyo waxa uu diray guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed, waxaana taa mid lamid a u diray ciidamada qalabka sida saraakiisha iyo ummadda Soomaaliyeed taliyaha qaybta 21aad jenaraal Cabdi Yuusuf Faadoco oo munaasabadda ciidulfitriga darteed hambalyo ugu diray bulshada Soomaaliyeed. Waxaan ku bilaabayaa dhinaca askarinimadayda. Waxaan hambalyo u dirayaa ciidda bandhigeeda, dhammaan ciidamada qalabka sida ee xoogga dalka Soomaaliyeed, anigoo lagii soo imaday wasiirka gaashaandhiga iyo taliyaha xoogga hambalyada ciidda inaan u diro saraakiisha, saraakiil kuxigeenka, alifleyda, dableyda iyo xaasaskooda. Waxaan ugu hambalyeynayaa ciidda dhan inaanu saraakiis ku kalmino. Waxaan ilaahay ka rajeynayaa inaanu isugu imaan doono dalka dhexe, dalka dhexe iyo ummado fiican ciidda soo socota dalka uu nabad yahay. Cabdikariin Axmed Bulxan, Raadiyaha iyo TV-ga Qaranka, Cabudwaaq.